faahfaahinno ayaa ka soo baxaya dagaal xarakada Al-Shabaab iyo ciidanka dawladda ku dhex maray duuleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wax gacanteeda midig fadhiya wariye Cabdiqani Bashir Xuseen waxaana uga warantaa in Cabdiqani faahfaahinada ka soo baxaya dagaalka Al-Shabaab iyo dawladda ku dhex maray duuleedka degmada Afgooye. Waa maxsantaa Feeruus wararka aanu ka helayno qayb ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan duuleedka degmada Afgooye. Waxa ay ku soo warambayaan in cutubiya ka tirsan militariga Soomaaliya oo halkaasi marayay in weerar dhabagal ah ay ku qaadeen dagaalyahanka ka tirsan Al-Shabaab. Weerarka waxaa la sheegay in loo adeegsaday hubka culus iyo kuwa fudud, waxaana la sheegay in ku dhowaad saacado in halkaasi rasaas xooggan iyo jugta culus laga maqlayay. Waxaa kaloo wararku ay tibaaxayaan in weerarku uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi xaaladu ay haatan kacsan tahay. Maamulka gobolka iyo kan degmada oo Shabeelle ay xiriir la sameysay si aanu wax badan ugu ogaano waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Ha yeeshee saraakiil ciidamada dowladda ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan oo Shabeelle ay la xiriirta waxa ay sheegeen in weerarku ahaa mid dabagal ah, ay islamarkaasna ay ciidamadu u suuragashay inay iska caabiyaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday. waxaana uu sargaalkaasi Shabeelle u sheegay in ciidamada dowladda ay ku baxeen deegaanka ay wax ka dhaceen, haatanna ay socdaan u gurmasho labada dhinaca. Waad mahadsantahay wariyeena Cabdiqani Bashiir. Wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan wixii ku soo kordha. Guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo safiirka Sweden ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. waxaa soo jeedinayaa wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakkil. Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Sweden ee Soomaaliya Stephen Tellander. mas-uuliyiinta ayaa ka wada hadlay xiriirka labada dal iyo doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan. guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa bogaadiyey kaalinta dowladda Sweden iyo garab istaagga dowladnimo ee xilligan wadaan mas-uuliyiinta dalkaasi. dhinaca kale, danjiraha Sweden ayaa isla maanta kulan la qaatay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi. mas-uuliyiinta ayaa iyana dhankooda waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. kaalinta Sweden ee ka qayb qaadashada horumarinta iyo taageerada Sweden ee siiso Soomaaliya. mas-uuliyiinta golayaasha aqalka sare iyo weliba golaha shacabka ayaa maalmihii dambe waxay la kulmayeen xubno ka tirsan beesha caalamka. duqa Muqdisho ayaa sheegay in ay xoojinayaan ammaanka gobolka Banaadir. mar kale waxayna warameysaa wariyeena Faadumo Cabdiqaadir Xasan. cumar maxamuud maxamed filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa sheegay inay mar walba u taagan yihiin ka shaqeynta dib u dhiska dalka iyo sidii ay u soo celin lahaayeen bilicda magaalada caasimada ee Muqdisho. duqa Muqdisho ayaa sidoo kale xusay in marnaba aysan ka niyad jabi doonin horumarka dalka, dowladnimaduna waa wax jira buu yiri. in beledkeennu uu nadiif noqdo, beledkeennu uu dib u dhis helo, bulshadeennu ay noqoto kuwa horumaray oo la tartama dowladaha adduunka kuwooda horumaray. waxaan doonaynaa haddii aan la idmo dalka Soomaaliyeed ee dihin ee barwaaqada ah aya dadkiisu inay is-arkaan oo ay is-iimaansadaan ayaan doonin. waxaan diidanahay in dalkeenna iyo dadkeenna la baabi'iyo meel aan lagu noolaan karin, meel laga qaxo in laga dhigo, meel loo soo tartamo, la maal gashado, adduunkao dhan u dalxiis yimaado inaan ka dhigno ayaan rabna. cadowguna taa beddelkeeda ayuu rabaa. sidaa darteed ballanteennu waxay tahay inaynaan u nuglaan sida cadowgu rabo, oo aan adadagnahay hadafkeenna iyo horumarkeenna sidii aan ku gaari lahayn inaanu adadagnahay ayaa la doonayaa. middaas ayaana idinkula dardaarmaynaa biidnillaahi alkariim. isagoo hadalkiisa sii wato cumar filish, waxa uu shacabka ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho ugu baaqay in si buuxda ay ula shaqeeyaan ciidamada amniga ee mar walba u taagan nabadgelyada dalka. waxaana uu sidoo kale xusay in ay marnaba joojin doonin oo ay dib u dhis ku sameyn doonaan goobaha ay burburiyaan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. sida bulshada gobolka Banaadir ay ugu abaabulan tahay yacni iska qabashada kuwa nabadiidka ee mar walba doonaya yacni inay baabi'iyaan qalbiga wanaagsan ee shacabka, markasta oo ay waqarxiyaan waxay ka dhigan tahay
قلبي يعني شعب هني يجبو أي قد يقنتها مركز تا أو أن نل مال سرنو أو أن وضو لسنو أو أن حرون دنقودة لسنو وحي قد يقنتها دادك قلبي قودو هاي هنوغدو أما هير ساري هنوغدو حصون نولادو أي قد يقنتها دقالك أنك قد يحيي وحواي إنه دادك إن اللايان إنه بلدك إن الدميان إنه مال بحالة قلانا أي قد يقن سومالي قارهان عاسي بدا سومالي muddooyinkii u dambeeyay amaanka magaalada caasimadda Muqdisho ayaa u muuqday mid faraha ka sii baxay sayeshada dawladda federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay inay wadaan dadaalka sidii ay u adkeen lahaayeen amaanka dalka gudoomiyaha gobolka Banaadiri wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta booqday xarunta degmada Howlwadaaga dhinaca kale gudoomiyaha degmada Howlwadaaga ayaa ballan qaaday inay soo celinayaan adeegyada bulshada ay lahayd degmadaasi markale waxa waramaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan mutawakkil Mustafa Cali Qeyre gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in maamulka degmada ay ka go'an tahay sidee dib ugu soo celin lahaayeen adeegyada bulshada ee degmadaasi gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa mahadceliyay gudoonka gobolka Banaadir oo maanta xarig ka jaray dib u hulgelinta xarunta degmada Howlwadaag oo kol hore ay burburiyeen dagaalyahanka ka tirsan xarakada Al-Shabaab gudoomiye Mustaf ayaa ka codsaday shacabka degmadiisa inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka degmada Howlwadaag si uu hanto guud ahaan amniga degmada waxaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno dowladnimadii waxaan diyaar u nahay wax walba oo maxaa yiraahdaa ay sheegeen hol ah ay socday inaan dib u soo celino aanan ilaashano dhismahan quruxda badan sharafeyno tahay gudoomiye inaan maanta xariga nooga jirto waana ku faraxsanahay waa taariikh runtii aysan ilaabi doonin reer Howlwadaag sidaad u jeedaan maanta Howlwadaag waxay u soo baxday banaanka u soo istaagtay min Ciroole ilaa ciyaal dhamaantood sidii damaashaadka iyo farxadda maanta ay qabto ay kugu soo bandhigi lahayd aadna u arki lahayd waxaan rajaynaynaa madana gudoomiye waxyaalaha kale oo noo dhimanna inaan ayadana waqtigeeda soo bandhigi doono ku soo dhawoow mar koowaad iyo mar labaad degmada Howlwadaag waa kugu soo dhaweynaynaa si uu kugu soo dhaweeyo gudoomiye ku xigeenka howlaha guud Al-Shabaab ayaa kol hore u adeegsaday gaari walxaha qarxa gudaha xarunta degmada Howlwadaag halkaasoo ay burburiyeen dhammaan xafiisyadii degmada Howlwadaag muddo kadib maanta ayaa dib loo howlgeliyay saxiixayaasha galmudugka ayaa bilaabay soo xulista baarlamaanka cusub ee maamulkaasi sida warkan oo inagu soo gaarsiiyay wariye Cali Xasan Barqadle Cali Gaab saxiixayaasha galmudug ayaa bilaabay inay gudagalaan soo xulitaanka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka galmudug arrintu waxay timid wax yar oo kadib markii odayaasha dhaqanka seminar lagu siiyay magaalada Dhuusamareeb kaasoo ku aadan qaabka loo soo xulayo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug odayaasha waxaa laga sugayaa inay soo xulaan 69 mudane kuwaasoo ka mid noqonaya baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug ee labaad qorana xildhibaanada alsuna dhankeeda ka imaanaya 20 mudanaha ayaa loo meel mariyay kuwaasoo si saxa u noqday baarlamaanka labaad ee galmudug qaar ka mid ah odayaasha dhaqanku waxay sheegeen inay ku rajo weyn in saacadaha soo aadan ay soo gudbiyaan liiska xildhibaanada si ay uga mid noqdaan baarlamaanka labaad isla markaasna hawshooda ay u gudagalaan guddiga doorashooyinka deegaanada galmudug waxay u ballan qaadeen odayaasha dhaqanka haday gutaan waajib ka saaran ayna si dhaqsiyo leh u soo gudbiyaan xildhibaanada inay sii doonaan abaalmarino isla markaasna ay qaadi doonaan tallaabooyin ay odayaasha ku garab istaagayaan arrintu waxay imaanaysaa iyadoo beelaha qaarkood ay cabasho ka muujinayaan qaabka ay wax u socdaan sidoo kaletana madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Jeelle xaafu magaalada Gaalkacyo ka wada kulamo kala duwan asagoo beesha caalamkana u diray warqad uu kalsoonida kaga noqonayo guddiga doorashada galmudug ee jooga Dhuusamareeb siyaasadda galmudugna waxay iminka u muuqataa inay weli ku jirto jahwareer siyaasadeed iyadoo dowladda Soomaaliya rajaynayso in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabagabeeyo howlaha doorashooyinka galmudugga Cali Xasan Barqadle Cali wararka Shabeel galmudugga halkaad warkaasi duhur kala socotaana waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho
madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ay u muuqato inay damcayso kadib markii weerar gantaale ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Mareykanka ee Iraq halkaasi oo wax qasaare nafeed ah aysan ka dhalan. Iran waxay u muuqataa inay damcayso taas oo ah waxa ugu wanaagsan dhinacyada ay arintan qusayso iyo dunida oo dhan. Cid Mareykanka ama Iraqi ah kuma dhiman weerarka, ayuu yiri madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa ku dhawaaqay in Mareykanka ay cunaqabateen dheeri ah oo daran ku soo rogi doonaan Iran, hase yeeshee ma uusan sheegin wax argudasho ah oo ka dhan ah weerarkii gantaalada, taasi oo khubarada ayuu arkeen jawaab miisaaman. Madaxweyne Trump ayaa qowdaha adduunka oo ay ku jiraan Raashiya iyo Shiina ugu baaqay inay ka baxaan heshiiskii nukliyeerka Iran ee 2015-kii islamarkaana ay ka shaqeeyaan heshiis cusub. Ugu dambeyntiina, ugu yaraan 18 askari oo nabad ilaalin ah ayaa lagu dhaawacay weerar maanta lagu qaaday saldhig militari oo ku yaalla waqooyiga dalka Mali ee galbeedka Afrika. Weerarkan oo ahaa mid loo adeegsaday hoobiyaal ayaa lagu qaaday saldhig ciidamada nabad ilaalinta qaramada midoobay ay ku leeyihiin magaalada Tisled ee gobolka Kidal. Afayeen oo hadlay qaramada midoobay ayaa sheegay in weerarka askarta ku dhaawacantay qaarkood xaaladoodu tahay mid culus isla markaana loo qaaday.